asxaabta ay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey wargeysyada kale ay ku qorayaan nonis allah bas waa gabagabeeyey arrimaha nonis nonis dambe ka sheegi doono nonis maanta oo ahad ah waa liverpool yaawi tijaabadiisu marayaa waa ahaaday waa liverpool oobay mucaaradkow shubha lagu tashtahe ninkii waa la qaatay waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan darwin nonis xataa maxaa ka jira man united inay sidii ronaldo ay u qaadatay oo kale ay u qaadanayso roberto lewandowski warkaas waa jira chelsea koulibaly iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey clips ugu ciyaartay waqtigii kan saaxiibyaal idinkuna noo cimaamada oo subscribe-ka noo saar ku channel-ka cusub halka ugu jiray sheerta iyo like-ta inuu sii dhigraan si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkeenu gaaraa soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sana dugsiyeedka 2023 ay furmeen jaamacadaha turkiga iyo qubrus si aad u hesho qiimo nus gaaraysa 75% soo xarayso websaiteka www.ascunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda ascunicom xarunta jaamacadaha qaaska ee turkiga iyo qubrus waa lacag la'aan ascunicom waa caawiyaha ardayga war waayahay saaxiibayaalo maqaarkay waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan runtii markaan muuqaalka galabnimo diyaarsanayay yaa markaan muuqaalkii dhammeeyey oo aan hawshii bagay anigoo soo gelinayay warkii ugu soo dhacay in liverpool ay la heshiisay cayaartooga darwin nonis laakiin inta war ku jiray baa waxaan sheegay war ku aadan in nonis uu liverpoolobayo wax walbo dhaco yah macnaa waa ku fadhiyey waxa noocaas ay imaanayaan oo muuqaalka laakiin waxaan yacni ku darin waxay ahayd markaan duba kadib ay igu soo dhaceen marka inta badan noidka waxaan ku reebaa qaybta kore yacni hoose baan ku reebaayo marka nonis goor hore ayaa lala heshiiyo marka ninkan wixiis kusoo dhamaadeen hadda maxaa cusub marka hadda arrimaha darwin nonis ya in liverpool ay la heshiisay darwin nonis waxa uu ahaa warkii ugu dambeeyey ee saacadii ugu dambeeyey soo baxay yacni nonis benfica iyo liverpool gabi ahaan waa la heshiiyey keliya maahan heshiiska inuu dhexeeye keliya liverpool iyo nonis maahan xataa benfica liverpool baa heshiiyey maxaanu sugnaa keliya waa in lagu dhawaaqaa darwin nonis sky sport waxay leedahay wadahadalladu liverpool iyo benfica gabi ahaanba waa gabagoobeen ee nonis ku aadanaa hadda waxa le marka loo gudbay dhammaystirka liverpool heshiiska ku dhawaaqidda soo bandhigidda tijaabada caafimaad marka warkan waa ahaaday micnaha ninkan waa galbaday marka haddiiba darwin nunisow ku hayay adoo liverpool ah walaalkeyu ninkaas waa ku yimaaday nunis dambana midku daali dooni maxaa yeelay ninkan liverpool ayaan tahay oo kabirin waan waaweynkay noqdeen ka war saaxiibyaalow waxaan ka yaabanaha ma taqaana nunis goormeen bilowna taqaana ugu yaraa nunisow waxaan bilownay adiga toddobaadkii hore baan bilownay adiga axad isniin meelahaasaan bilownay nunisow wow nunis nonis waa la qaatay saasoo kale cunuga louis dias la yihahdana waxay ahayd arbaco khamiis jimco sabtin way qaateen hadda nonis still maanta ayaa lala wareegayaa nonis darwin maanta lagu dhawaaqayaa hadda waqti aan duubayo waqtiga aan barnaamijka soo gelinayay wax yar ka harsan tahay yaa ilaa haddaan sii fadhiyo xilligaa lagu gaarayaaba oo micnaha muuqaalka soo gelay xilligan hadda warkaan duubayo waxa weeyaan waxa uu tijaabada caafimaad marayaa ninka kan isniinta waxaana lagu dhawaaqayaa maanta oo axad ah marka haddaadna maqashana yah war ninkii waaba lagu dhawaaqayn habeysan heshiiskan wax walba waa soo dhaafay waa badda buurta hadhaaftan maqli jirtay ayaa maqli jirtay heshiiskan waa soo gabagaboobay marka liverpool waxaan ka yaabanahay ninkii u talab qaadaba ayaanta waa qaadanayn arudawareya dadkana caynaya ukaadi wareya mucaaradkow wareya fiiri shaqa ma rabtiin wareya hey idinkaa nin la hadlaya aan rabnaa lee ku haya suuqa idinku xirma wareya kowda september suuq waa xirmayaa reer aan rabnaayo aan rabnaa waa batay ayaantaan he arsenal aan rabnaaba waaba balandoorkiga ku qaadanaaba suuqu waa manchesterna ku dar aan rabnaa waxaan rabnaa kambalow aan rabnaa ilm ajika sanadkan beryahan titirinooyina waxaas war wax qaata aan rabnaada suuq ka daaya waryo niman shaqaysta noqda niman rag iska dhiga niman yahow yaa city igaaba suuq ku jira nimankaasu waa hal waxaa dhiman bis felebis iyo wax noocaasa u haray labado iyo mid dambeed bidix nimankaas niman wuxuu isku toosan waa nimankaas ebel waxba ka maqnaba yaa waxay nimanka city waxa lee ma taqaanaa calaa forjile ka tahay mooyaa waxaas qaadash wxid waaba dhanyihiinba chelsea oo kale iyana waa ka aabi intay jirtaa 200 million tu jelesi ilaa hadda wax lahaya malaha waraa suuqa arabnaada ka daaya rageeya war rag iska dhiga liverpool oo runtii suuqaan ku xariifsanaan jiray muddooyinka ugu dambeeyey marka laga tago wixii saalax iyo fandag iyo mani ku horiyaan ka hadlaa aniga markay u ciyaarayeen maxaa la dhahay adam lalaanayaan ka hadlaa iyo ricky lambard iyo markay soo aruursanayaan ka hadlaa aniga yaa waxaasaan ka hadlayaa dadka noocaas baa hadda rag ayaaba waxay kii ay dalbada hore ka kaysanaya war nima yahow suuqan ha ku ciyaarina wariha suuqan sharafiisa ilaaliya aan rabnaada naga daaya yaa inaad anu maamul war isiisa aan sheegshay waxa iga ron inaad halli ku dhagtaan
hadda baryahan nuunis soo ay ugu dhacay nuunis waana ku gaaray ka warwaal gabagabeeyay ana maalinka smid ii dhiibaysay wariyahay iga daay ciyaarta wariyahay arsenal ugu daraaniga maalinka sanina bay ii dhiibaysa chelsea nimbay maalinka sanina ii dhiibay manchester ugu daran timber maalin ii dhiibay maalin mid kale ii dhiibaysa maalin christian erikson ugu tuureysa wariyahay saas u soo dhaama ana no dhaama hal war wal fahma taqaana ninka si series loo doonti wal fahma darwin ya maalintii riman waa baxa ya warkii isku soo gabagabeeyay ay liverpool ka tashatay ninkaga marka arimaha darwin nunis wada hadaladu way wada hadal wax la yiraahdo maba dhinnaba tijaabadii wixii baa dhiman waxaan la sheegayaa darwin nunis maanta oo xada ay liverpool ku dhawaaqayaan ay ahad waan ba joognay xilligan diqiirka daawanaysa muqaalkani ahadda maanta ayaa lagu dhawaaqayaa darwin nunis iskiisa tijaabada caafimaadna darwin wuxuu marayaa maalinta isniinta oo yaani tijaabada way yaani lama xaqiijin laakiin ciyaartoygu waxa lay markuu shiiskan siixaba wuxuu soo duuli doonaa iglan buu soo duuli doonaa halkaas uu wixiisu ku dhameysanayo marka maanta lagu dhawaaqayaa isniin uu soo duulayaa ciyaartooga xataa ninkan uu sheegay ciyaarta ay waddankiisu Uruguay la ciyaarayaan xulka kubadda cagta ee Panama ninka waa sheegay Panama ciyaartu uu sheegayo xilliyadan haddana hadlay diqiirkii ciyaarayaan Panama iyo Uruguay waa uu sheegay macna ninka wuxuu dhameystiray kubadiisa kubiridiisa kooxda Liverpool marka ninkan maxamedow maxaa ka tiri marka adiga Diaz waad aragtay ana Diaz hadda koor markuu wareegay mar ninkan Diaz ninka waru soo wada ninkan still waa ninka loo qatar badan ninkan bal fiiri ninkan nin shariyar maahan horta waa 4 gool aliyo 34 gool aliyo waa ninka Benfica 4 gool dhalnay gaal weyn waa kaas qatar wama shariyar ninkaas 34 gool aliyo horta ninka kan intaas waxa ku sii dheer oo si kale soo raf 4 gool uu dhaliyay jamiluug marka la eego wuxuu dhaliyay 6 gool uu ku dhaliyay jamiluug oo laba kamid uu Liverpool ka dhaliyay Barcelona uu ka dhaliyay Bayern Munich uu ka dhaliyay Ajax uu ka dhaliyay ninku baabkiisu maashi ma yara ninku marka no 9 halis badan weeyaan ninkan ciliisi firkiisa farciis markan gadaal u fiirina ya ninkan firkiisa markan gadaal u fiirina ninkan wariyahan ayuu ka soo jeeda Suarez iyo Cavani iyo maxardaye rag wadankaas waxa jira ka soo jeeda Forlan iyo rag buu ninkan ka soo jeedaayo marka waxa la leeyahay ninka xagaa buu maray marka hanu gu daalina Liverpool marka waa suuq iyagaba ku imaamadanaya alaay xaaladu Nunis halkaabay joogtaa marka wax ku dhawaaqad baan sugnaa maalinka waa ka arimaha ku aadan Roberto Lewandowski saacad ugu dambeeyay Barcelona isgaadgaad ku bilowday marna Chelsea ayaa ninkan indhaha ku haysa marna Manchester hadii iskeentay maxay leey Barcelona dhibaato dhaqaale darba haysata way inay ciyaartoy dilaan si loo diiwaan gelin ninkan loo la wareego madaxweena league wuxuu leeyahay ninkan Barcelona ma qaadan karaan laakiin waday qaadana way inay ciyaartoy badan kooxda laga diraa hadda waxay qorsheeyeen Frankie inay kooxda ka diraan bay Rajinian kaas oo yiri Man United ay wali isu dhaafilayeen dhinac isku dhaafilayeen oo Manchester hatta la leeyahay warawo ku ciiraba oo hadii Barcelona ay sahmi waayaan inay iska bixi karto ayaa loo filayaa Man United maxay leeyahay Barcelona qaala badan bay dalbanayaan marka Roberto marka waxaad warkii ugu dambeeyay leeyeen Man United ayaa ku soo birtay tartanka Lewandowski waana habka ay u qaateen sida Ronaldo oo kale hadii Barcelona heshiiska ugu wareegay Lewandowski uu burburo ya Man United baad doonaysa walaa inay qaadato habkii Ronaldo kale ay ula wareen Cristiano inay u qaataan bay doonayaan maxaa looga wada baqay heshiiska Barcelona iyo Lewandowski uu burburi karo ma isaga diidan maya isaga Barcelona raba asaga waxa kali war waa Barca laakiin Barcelona xaaladaha dhaqaale dari ee jira darted ya ayaa xayiraya hadii marka ay timaado in Barcelona kan heshiiska dhameystiri waayaan Real Devils waa ku ugu horeeyay ugu leey runtii ninkan gacanta ku dhigaya marka ninkan 36 sano jirka ah ayaa runtii isagoo da'dan jira runtii waxa uu yahay ninka goolasha xagaga kasta 40 konton gool ayuu dhaliyaa waa ninka dhaliyay konton iyo 7 gool maxardaay shan iyo konton ciyaar uu ciyaaray marka ninka caadi ma marka wakiiladiisu waxay qudareenayaan balan Premier League balan B ayuu sameysanayaa shalay waxa la sheegay in saxafi wakiilka Lewandowski uu wacay Barcelona madaxweynaha uu yiri haye warne wax la sheegay maxaa waa waxa la leeyahay ninku lama sii Barcelona ma sii kartaa madaxweynaha league leeyahay maxaa arinka ka jira marka ninkan balan B ayuu sameynayaa oo kooxaha Ingiriiska ayuu ninkan u fiirinayaa sida Chelsea iyo Manchester United Chelsea oo ninka way doonayaan oo Roman Lekka ku ayaa kooxda ka bixi raba sidoo kale Man United ninka way doonaysa oo waliba ninkan Manchester aad iyo aad ugu dhow yahay inuu ku biiri karo sababu ku aadan Lewandowski waxay aad isu familkiisa qaar ka mid ah ayaa Man United taageera si la midna familkiisa qaarkii ayaa mataqaana runtii ka shaqeeya magaalada Manchester marka waa Roberto hadal khasmaha u leeyahay mataqaana godis waa hadal godin waa micna
macna waxaan kala jeeda war ayaa jiri doona wiishka hero hadii barsha ay indhaha taagtaagto robert londoski aba wala rafana mijli gilla al rabaa haddii ka gacanta ku dhigan marka isgaad gaad bay wada manchester qorsha ayaa meesha ka socda ya maski ilaaha u maqane markii hadda lunis laga dulqaaday robert ba heli karayaan waka mid kale robert londoski iyo barcelona runtii laakiin iyagu aad bay isugu kalsoon yihiin iskan u dhici karo oo barcelona aad bay ugu shaqeynaysaa robert inuu qab in heli karaan robert kali barsha uu doonaya intaas waxa uu wayaan laakiin taageerada bayern munich waxay bilaabeen in robert londoski uu yahay nin burburinaya maamuska uu kulaha kooxda bayern munich ma haydaan uu ninkan ku adkeysanay inuu kooxda ka baxo waxay leeyeen jabaahirta warniyo miyadan xishoonin oo waxad bayern u qabatay miyad hadda halba aad la wulisa ka dhigaysaa ka dhigaysaa oo maamuska kooxda kulaha idmad burburinaysa inaad maalin kasta magaalada ka qeylisa tiraado barsha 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 aad ku hayso calaahay xal marka xaaladuhu manchester waka londoski isgaad gaad bay ku hayaan waliba bayern munich waxay bilowday inay xataa ka sii danaysay ninka karutiyo iyagii il asigii ganabri uu kooxdu ka baxayaan sadaraadid maanta waxay qaateen ciyaartoyga lagu magacaabo ryan ninka la yiraahdo Ryan Gravenberch bay qaateen runtii waa Gravenberch bay qaateen runtii ninkan waa nin Hollandaysa kolay Hollandaysku waa taqaan inoo taariikh bay ku leeyihiin kooxdaas sida ay Robin oo kale mujib buu soo maray ninka wuxuu xaqiijay in uu ku biiray kooxda kubadda cagta Munich marka taasna waa taa mid kale Chelsea waxa markii ugu horeysay Sevilla ay qaadatay gool daro ku aadan in Chelsea ku biiri doono laacibkooda lagu magacaabo Master Julius Conte season horay doonayeen way waayeen hadda laakiin seasonkan waa la siin doonaa waxa hadlay ninka kan directorka waxa hadlay ninka ugu sareeya kooxda Sevilla ba hadlay ninka yiraahdo Mario Cruz ayaa sheegay waa madaxa kooxda Sevilla wayan waxa uu sheegay in ciyaartoyga uu doonayo inuu ka tago Sevilla una u ciyaaro kooxda tartamaya sida Chelsea oo kale ayuu ninkan u sheegay marka Conte waxa la gaaray ba leeyahay xilligu kooxda ka bixila marka Julius wuxuu ixtiraamayaa wiil kooxda laakiin Julius wuxuu raayay inuu ciyaaro kooxda weyn ee tartamaya sida Chelsea Barcelona Bayern Munich ayaa doon u leeyahay kuwa inuu ciyaaro rabaa wala marka Julius still waxa la faansan yahay inuu noqon karo sixii ugu horeeyay ee Boli oo toobaraha madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea inuu qaato ninkan doonayaayo maadaama Chelsea ciyaartoy kale ka baxeen hatta kaliita ma Chelsea hatta waxa laga yeelay inuu leeyahay inuu qaato Koulibaly Chelsea ayaa la sheegay inay doonayso Koulibaly in ay kooxdu ku soo daraan maadaama ay Napoli ku doonayso ciyaartoy kale lacag dhan 34 milyan maadaama Rudiger iyo Christensen kooxda ka baxeen kooxda Chelsea uguma simayo hatta Rudiger ayaa kooxdu imaanaya leeyahay Chelsea ninkan marka gazette sport waxay soo wariyaysa kooxda serie A inay dalbatay kaliya 34 milyan Chelsea baan red oval ugu leeyahay ninkan inay qaadato waana ninka hadda 100,000 isbuucii ka qaata kooxda Italiyaanka hadda wuxuu rabaa ninka kooxda iskale ee Napoli hadda inuu mushaaradkiisa dhimo ninka kan heesna ka sii doonaya 600,000 nasiib mushaaradkiisa dhimo buu doonaya laakiin Chelsea waxay diyaar u tahay inay 600,000 ninkan ay siiyaan isbuucii walow ninkan sidoo kale ay raadinayaan Paris Saint Germain laakiin Chelsea tartankiisa ninkan aad bay ugu biiray maruule runtii Chelsea taa maan kaliya waxay doonayaan Conte ayaa ku jira Gabardiol baa ku jira, Raheem Sterling baa ku jira, Ousmane Dembélé baa ku jira, xitaa Gabriel Jesus marka xaaladu waa taa. Xitaa wararka waxay tiraan ka soo bacshigayaan in AC Milan qudhiiday ku soo birtay tartanka lagu jiro ciyaartoyga Jesus oo mina wariyahan bay u baahan tahay. Jesus baana 2016 wuxuu yiri, "Yaa, ama muujiyay inuu yahay Milan fan, taageere Milan uu yahay." Marka Gabriel Jesus oo nimankan ay doondoonayaan maadaama Haaland iyo Alvarez ay imaanayaan in la fasaxay ninka loo arkayo marka Milan ninkan fan buuna u soo halgulay runtii waa ka. Arimaha ku aadan Brentford waxa la sheegay Eriksson inay ku dareen liiska ciyaartoyga la heli karo oo baxaya ninka kan ayaa marka waxa doonayay Man United iyo Tottenham waxa la filayay midkood inuu ku biiri doono waliba Ten Hag ninka la yiraahdo Eriksson uu qaadan doono la filayaa ama Conte ninka la midoobi doono marka Brentford wuxuu ku dhawaaqday inuu Ten Hag ninka la yiraahdo Christian Eriksson ka mid ah shan ciyaaryahan oo kooxda ka dhaqaaqay oo ay fasaxday marka labada kooxood midkood oo Manchester ku jirta ayaa la filayaa inay ninka gacanta ku dhigan arimaha ku aaday Juventus xilli aan xitaa arkayo ninkii Pogba ahaa warkiis waa weynaaday Pogba in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo ayaa la filayaa Juventus ninkan heshiis 4 sano bay la gaareen marka ninkan waa nin war ka soo socdo ayuu u muuqanaya Pogba wuxuu ku laabanayaa nimankii fajistaha ahaa ee Juve ayuu ku laabanayaa ninkan xitaa waxa la sheegaya Alvaro Morata in ay rabaan heshiiska yaani rasmi ugu dhigaanay yaani wada cishtaan maadaama uu ugu joogayo xitaa waxa la sheegay Marko Arnautovic oo bariyahan laacib kor isaga West Ham oo yaani ee raadinayaan Bologna oo ciyaara ayaa la sheegay inay doonayaan laakiin warkaas wakiilkiisa ayaa fay ku tinamay balse Morata inuu ciliyaan Pogba inay qaataan oo wax la filayaa ajusta Dybala uu ka tago inta uu ku biiro waarimaha talyaaniga war kale oo weyn ayaa jiray Tottenham ayaa la sheegay inay qaadanayaan Richarlison waxaana ku qaadanayaan Brazilian ka lacag 1.2 milyan warkan waa war series hata waxa leeyahay Tottenham waxay wada xajood la bilaabeen baninka kan Richarlison goor hore ayuu ninka kan ma taqaana Antonio Conte la xiriiray leeyahay wuxuu noqonayaa saxiix saddexaad Antonio Conte
كدب قولها يقاتن كدب سيدوك الوحي قاتن انكي معوها انتري كيما ذي بيريسيج مركا وحبا يسكو اعداد السنة يانو والله توتنهم حقا دمشي للقليلة ايال رب انتون رقوة موتا انتوني ماشو تقو انو لسوب دوني هادا نين كان معانقا قبوها العقل قمقا هادي جرين داني ليفي انتون ركسو العقل دينيو اسكبا حور انيقا هادا العقل ماشا قلين حيقو عبين برو ماشا انيقا انيقا هاداد ماشا اكا انتون العقل يقلي كوحدان هريال كاس واخادا ور انيقا هادي كوب جابي جابي كهدو سالري او لو كزيدي اكو قدن بيي وعكا الليسا افاكاب افاكاب يوحستان وعمالك هريال كاكو قادر بمعنى وانا رقنين كان من رقواني كان انتونيو محمد هذا كور بيتاليان كي محوها رينيري با لستر شوق وقاده هريال إنك أصدقك هذا سيدي ذاتك سيدي عدقا سيدي لعده وقال لقعوك بدايا هريال كتاد بلايا ماشو جوغا هاي شيء ستيلو سمين كان أنتونيو ما لبا ذنبو هريال أنت كا حيوبييو انتر يو حتى جلسة أنو مر أنو مدو قادين جيتكو قاديو انتر قاديو يوان تسوك لاسي دحسن حرو قاديو بريا هريال كلايو بارك واكا أنتوني حال ديسو مدى كالانا فولهم وحالا شغيني قادنين عيارتوغا أرسنال برناردو لانو كوهدا صود العدو حيدون يعني نيكان اي قول هيا كاريتان مدام نيكان وبوسك واي أرمز داري وبوسكي سيقاتيو واكا يودي كو بيغان تهي رونتي ماان توكالي سيدا حيطوان سانا كوهر ماركي ما يونيتد اي يبستي العق بدن كيبستي مدريد بقول سيدي كو مليين كريستيانو رونالدو كوكا كدبنا انتا كسمي مدريد هستوريك افر بقول سيدي عيارو كوهدو عيارو افر بقول سيدي عيارو افر بقول كوهدو قول ودالي جاملو افر جير بولو قادي يو افر بانا دور هلكا وكو حماشتي اوضو كلاسيكنا مستقبل كروتي وعويان رق قعم بتبادي كوجيرانو رونتي رق لا داو كرابا اسو سوهاريو بلفيري ماركي مدريد خط كدي دخه اسو كيني دونتو كما فينغا ايو توجيميني او لبا فرانسيسا ايا اس هلكان و اسو هلي دونا لبا اسبانرو غافي اي بدري هلكا كسو موقنيا ستيل مقاربات كو داواني اس هلكا ايو وارنيكي فرانسيسكا اهانو وا معادي غريسمان وقتي وا لينكا كان يا هذا ليدو كو بيراتو وبدان كما قبان هاد وخر ولي نيكان لباتي لبا عيار بو ماريا ولي او انيكا واخ جول لالين جولكي ا ديبايا نيكا غوريو حتى وخ لا شيغ بي اس نوفان ان هاد دمهستير ربتشيسكا اي كولو وريغيان عيارتو دايير او مان سيتي اي كلو وريغيان برازيل كا كايستينو ولي رادو سافينو نيكاس مان سيتي با غاداتاي inta la kulgina dadkaana marka cunugas amaay ku fasixi rabaano nimanka ay doon baa la siinaya savin hal la balaayo brazil baa laga keenay ogtahay brazil ceyb ma keenum wuxuu wax balaayay bay ahaayeen intaha waa intaha wuxuu ku soo kordho ciyaaruhu barnaamijyada aad ku maqli doontaan oo marka arimaha ku aadan ninka liraado cunuga nuunisa waa kaas waa liverpool bay oo ninka waa soo dhamaanay waqtigiisa waa ka hadad maqashan habaysan inuu wareegay nabadgelyo